gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga maxaafidka ah ee kulmiye ee gobolka Togdheer Marwo Nasre Qal ayaa xumaanta wareysi gaaraysiinay CTV-ga caalamiga Star ayaa waxay eedeymo culus u soo jeedisay xisbiga mucaaridka ee wadan. Waxaa markhaati madoona in ay sameynayaan arruurtii inta laga iskuulladii lasoo fasaxay laga urursaday oo dirayskii sita oo social mediaha laga helayo Facebook-yada iyo websaydada ay kaga imanayaan dariiqyada iyagoo calamo cascas ku tuurtuuraya iyada oo ay ku noqotay taasu caqabad haweenkii gobolka Togdheer ee caruurtooda u dirinayay iskuulada iyo malcaamadaha taasoo ay ku doonayaan baawar aan lahayn ama aanay gobolka Togdheer haba yaraatay aanay ku lahayn iyaga oo ku faanaya waxaanu ka safaynay xisbiga kulmiye meelihii rugaha u ahayd iyo hudheeladii waa sheeka been abuura waa sheeka aan waxba kaba jiraana weliba rag waaweyn oo mas-uuliyiin isku sheegaya xisbiga kulmiye waxna ma dhaleeceeyo runta iyo realityga dhabta abu ka hadla waxa ay ku riyoonayaana waa rajo been ah waxaan idin leeyahay sidididaada maahe dhuldhacaaga hubso ciyaari waa galin dambe calan meel lagu tuurtuuray iyo caruur loo xidxidhay oo meel laysa soo taagtaagay oo waalidiintoodu maalin walba balas dhabanayso oo ay meehanaabayso magaalada oo ay leedahay ilmahoodii ay iskuulka u dirteen la oo inta ayaga lagaga yimaado dadka waxa kaloo aan maxay hatay aan u sheegaya waxa aan dhabta aan u dhaweyn inta dadka burco gudaheeda iyo hareeraheeda iyo magaalada laga raro la geynaayo goobo kale oo la oranayo waxay taageersan yihiin xisbigii wadani waa waxaan aqligu geli karaynin waa wax beena waxaan idin leeyahay waa riyooteen laakiin runta waa la isugu soo noqon doonaa waxaana la arki doonaa hablo sheeganaya waan maqlaayay oo lahaa kubaddii baanu goolkii baanu wadanaa wataa waa kulmiye kulmiyana waa la ogyahay waxa uu qabtayna waa la ogyahay ee uu yahay waana wax la hubo sambiil beena oo beenana lagu dhida waxba lagu didi maayo bulshaduna way ogtahay been iyo xaraabo ayaa caruurta yareer ee aa wadataan aa ku wadataan taasuna runtu gobolka Togdheer markaan ahayn inay joogaan kaadariyiintii iyo xisbiyahankii iyo kuwii u dhibirta samaa oo maantana maasha allah tabaarikallah sidii dhexda ugu xidhan tahay kabtuna fayga dambe ugu xidhan tahay ahna dad aan milicdu dhalaalinaynin oo aan milicda ka gabanaynin oo aan marsanaynin booter cad iyo mid cas midna toona aan marsanaynin ee laakiin sidii ay xisbiga kulmiyo u soo bixi lahaa ku xoog maxay tahay in oo ku xoogsan lahaa falowgeeda haya aan una indhadheer garana dhanka kale Marwo Nasre Qal waxay fariin u dirtay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland waxaanay tilmaamtay halka waxa fariin ugu diraya Komishanka Qaranka oo aan leeyahay hantidii qaranka ee dadka ka dhaxaysay ayaa waxa la wada suray calaamo cascas horena waan uga hadalay xildhibaana ka hadlay imikana waan ku xoojinayaa xisbiga maxay tahay Komishanka Qaranka waxaan leenahay arrintaasi degdeg ah gudida Komishanka anagu xushmeynayna waxaanu ka xishoonay waxa yeelan inaanu yeelo waxa ayaan daraa gudoomiyihii dhammaay musharax madaxweyne ahaa oo ka hor qudbadaynaya gooladii lagu talagalay afarta musharax madaxweyne ee soo maray jamhuuriyadda Soomaaliland in lagu dhajiyo oo uu ku taagan yahay madaxweyne qudhaha wadanka soo maray Yaasir Cabdullaahi Kaahin Telefishinka Caalamiga Star TV magaalada Burco.